waxa maanta magaalada Hargeysa ka furmay kulankani oo lagu tababari doono muraaqibinta xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uga qayb gali doona doorashada 13ka bishan aynu ku gudajirno ka dhici doonta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankani waxa ka soo qayb galay wasiirki hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdi Casiis Maxamed Samaale iyo Waliba Cabdi Kariin Xiniif. Waxaan ugu horeyntii halkaasii ka hadlay maalinta albacada weyn maalinta dhammaan gobolada dalka oo dhan ka fulinayna hawsha treeninka treeninka la siin doono muraaqibinteeda kulanka waxaa bixinaysa akademiyada marka koowaad markii ugu dhammeeyaan ayaa hadana xisbigeenu goobaha iyo gobolada aan isku hadli doonaa hawshan aynu maanta u wada fadhino ayaynu haddana inagu gudan doonaa biidin ilaahi tacaala waad ogtihiin waqtigeenu haday waqtiyaadu kooban wey saacadaha inagu cidhiidiya daqiiqa inagu cidhiidiya goobahana kale markii dhimaadno telefoonadeenoo dhan baa xidhan oynu xidhaynaa hawsha aynu joogno oo keliyanu ka shaqaynaynaa daqaa'iqda soo socda iyo maalmaha soo socda lix maalmood oo adag oo aynu doonayno waxaynu soo wadnay intaas oo sanadood guusheeda inaynu ku dhalino biidni illahi tacaala barbarkay ka baxdaaba oo ma kale qalin weyn laakiin maadaama ay yihiin dadkii muraaqibinta xisbiyada soo xulay soo xulay idala shaqeynayay aan u xil saarnay oo waxaanu jecelahay tallaabo kastoo aanu qaadayno inay iyana nala ogaadaan maadaama xafiiskii ay ka tirsiin oo ka mid yihiin marka dayana waa joogayaan tababarka way la qaadanayaan hadhowna muraaqibintii iyagaa diyaarinayo oo emailadii waan u gobolladii waan u kala wadirnay qol walba liiskeeda dadka laga rabo qoriis idin sii joogay aad ka tabadan baa laadaysaan oo email baa laydin soo diray dadka diyaarinaya odhanaysaan sida uu Cabdicasiis iyo Cabdikariin ay yidhaheen ku noqon maayo dardaaranka waad qabtaan sidaan filayo 33 gaar ahaan 33 qof ee laga soo xulay gobollada waxaa tihiin dad technical ah dad engineering background leh haddaba 33-kiinaasi waxaad ka mas-uul tihiin 1642 qof ee muraaqibiinta ah in aad tababar gaarsiisaan waa TOT waa tababarida tababarayaasha waana af Soomaaliyeed ah marka waxaynu samayn doonaa arrin muhiima baa jira maalinta election ku dhaco lagu guro foodka sanduuqyada laydin sheegay waxa xiriirka wasaar wararka telefishinka caalamiga ee Star TV Hargeysa.